الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي ما أنت ماشي كدعي يواناقي يو وضهدالكي هوري أيام مدحدي يقول ريسان وغفال لوطي وغورنتي أول آدي آدو وناكسان أيام ما أنت ماشي كقبسونتي أول بالله وآي أهيد لكن أول بالله وأما أكين فنتي أول ومال في عن سوق قارتي أي وكاد مال في عن أي نسوق قارتي ina hal sheegayna waa dhimay yihiin oo waa la sii wadi doonaa waa la sii dhameystiri doonaa hadii la yiraado waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane maxamed xuseen rooble oo runtii hoggaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wada hadalladeenii iyadoo oo duruufo badan ay dalkaani meel walba ka xeeran yihiin haddana in la wada hadlo oo la wada fariisto oo la isu soo dhawaado way fiican tahay sida kommunikeega ka muuqatayne waxyaabo badanna waa la isku afgartay waxyaabo badanna waa laga sii wada hadli doonaa hadafka ugu dambeeya oo la wada hiigsanayana wuxuu yahay dalkaani doorasho inay ka dhacdo waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ay ka dhacdo mid maxaan ku yiraahdaa raalli laga wada yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay ahaato mid u horseeda dalkan degenaanshiyo siyaasadeed iyo nabad iyo karaamo inay noqoto haddii alle in sharciyad xoog leh oo ay ka dambeyso ka dhalato dowlad leh sharciyad xoog leh oo maxaan ku yiraahday dadka soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin caalamkuna uu ku kalsoon yahay haddii alle yiraah waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in laga miro dhali karo arrintaas la keeni karo haddii qof walba uu iska xil saaro uu ka adkaado hadalladiisa iyo caatifadaha iyo waxyaabaha waxaa laga hadlayo mustaqbalka ummad dhan waaye laguma go'aamin karo caadifad iyo qof maalin xanaaqe iyo qof rabitaankiis iyo qofof rabitaankood iyo muxuu ahaay laguma go'aamin karo waxaan rajaynaynaa basaylkaas siyaasadeed ee maanta halkan ka dhacay inuu sii muuqdo sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mabda'iyan in laysla qaatay qof kasta oo soomaali ah oo wax tirsanaya wax qaba ra'yi qaba in la dhegaysto lala fariisto laga qanciyo waxa uu qabo ama waxa uu la rabo in la dhaqangeliyo lagu qanciyo ee markaas aanu ku qanacsanayn laakiin ma jirto haddii aan la yiraahdo maxaan ku yiraahday isjujuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaan ku yiraa colaad wax ku raadin intaba ma jirto dalkaani waa ka yimid waayihii colaadda iyo maxaan ku yiraahday xanafta waayihii walaalnimada isqadarinta istixgelinta isu nuglaashaha ayaa lagu jiraa waan ku soo caanamaalnay horay haddana waa ku sii caanamaali doonnaa haddii aan la yiraahdo waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jaheeyo ayaa iyadana mabda' muxuu ahay rasmi ah laislana wada ogol yahay haddii aan la yiraahdo iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan haddana duruufaha jiraahi mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin waana la tixgelin doonaa haddii aan la yiraah mar kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxdii mas-uuliyiintii maanta halkan muddada dheer saacadaha dheer wada fadhiyey oo wadahadal ku jiray waxaan dadka soomaaliyeed u sheegayaa farxad iyo wanaag caawa ku seexdaano haddii aan la yiraah inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale ku soo dhammaystiranto oo maalmo badan oo qurux badan ay noo soo socdaan haddii aan la yiraah ilaahay idankiis mar kale hambalyaan leh dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaad aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel
abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka.